madaxweyne Puntland waxay leedahay afar madaxtooyo oo saasa qardho garowe iyo gaalkacyo canshuuraha laga qaado Puntland xooggeeda waxaa laysoo keenaa halkan oo garowe hay-adaha institution-ka oo dhan halkanay degan yihiin afartaa madaxtooyo afartu waa gobolayiin dhul weyn bay leeyihiin inay si aysan u baroodin oo nooga baabiyin suurtagal mataa dowladda inay wax yar gurgurto qoladaasi madaxtooyooyinkaas lena labalaba dhool ay qadeeyaan maadaama turbooyin badan ay garowe ku sameeyiin madaxtooyooyinka in la tago horta alxamdulillah ana afarta baa soo saxday sanadkii ugu horreeyey kaalgacyo waa tegay oo qardho waa tegay oo boosaaso halka waa joogaa waana rajaynayaa markaa ani ka maqnahay xataa madaxda dowladda ee kaleetaa tagta madaxweyne ku-xigeenka qaybtoo tegey wasiiraha mararka shirar baa ka socda activity baa ka socota waa dhismayaal dowladeed oo rabo in dowladda loogu adeego madaxda markay meesha tagaan arrimaha dhaqaalaha magaalada ka geystaan waa xaqiiqo jirta awal waa naga maqneen laakiin qorshaha kowac dhaqaalaha wadnaa qayb ku dareena marka waa iyadana waa fiirineyna